madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabiga Soomaaliland iyo guud ahaanba ummadda Islaamka ku hambalyeeyay munaasabadda maalinta qiimaha badan ee Ciidda Al-Axdaxda awgeed. Waxaanu madaxweynaha Soomaaliland u rajeeyay guud ahaanba shacabiga Soomaaliland iyo shucuurta Islaamka inay sanadka sanadkiisa ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo iyo horumar taama. Waxaan u hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ummadda Islaamka oo dhan, gaar ahaan ummadda Soomaaliland. Sanadkan uu ka duwan yahay sanadkii hore xajka, taariikhda intaynu maqalay waxa uu yahay sanadkii xajka loo tegi waayey cudurka adduunka aafeeyey ee COVID. Ilaahay ha inaga badbaadiyo, dhibaatada salaahraya naga mariyo, wixii Islaama iyo dalkeennaba Ilaahay waa inoo roon yahay. Cudurku waa jiraa, waa se taag daran yahay, sidau dadka u dhibay Ilaahay waa inooga khafiifiyey, waa se jiraa dad badanna waa dhintay. Waxaynu tiri Allah u naxariisto dhammaan shaqooyinka waa ku noqonaynaa, iskuulladii waa lagu noqonayaa, noloshay caadi ahayd baynu wadaynaa, waanu jiraa. Waxaase dee waajiba inuu taxadirkeena wadno oo aada sidii hore inuu cudur jiro la ogaado oo faraxal iyo wixii lagaga gaashaabanayba lagaga gaashaato. Ilaahay waxaanu ku rajaynaynaa dadka wixii bukaa Ilaahay inuu caafiyo, wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii dhiban Ilaahay dhibtaha ka saaro. Qof walba muraadkiisa oo macsiya lahayn oo Ilaahay hau fududeeyo, dal iyo dad iyo duyaba Allahayna barakeeyo. Dalkeennana kii hore mora ee barwaaqa ee nabdoon ee dadkiisu isoo gol yahay ee waxooda qabsanayaan Allah ka dhigo. Intaa aynu hayna Allahnu si siyaadiyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa sanadkaa sanadkiisa inuu khayr iyo barwaaqo iyo bashash uu gaarsiiyo. Mar labaad hambalyo Soomaaliland guda iyo deemeere joogtaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu la dardaarmay shacabiga Soomaaliland iyo siyaasiyiinta damaca inay ka mid noqdaan golayaasha kala duwan ee qaranka Soomaaliland leh, oo uu kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan isku keenidda iyo midaynta shacabiga Soomaaliland, isla markaana ay ku tartamaan horumarka iyo adkeynta midnimada shacabiga Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaan ku talinayaa dadku doorashada inuu arkaan arrin dal ahaan aynu doonayno inaan hore ugu marno, oo dadka inta wanaagsan aynu hoggaamin kartaa aan ku doorano heer walba, heer dowlad hoose to baarlamaan to madaxtooyo. Waanu caqliga ku fikiraa, waa inaynu ka yareynaa cunfiga oo ay noqotaa iyada oo dadku saaxiibo iyo walaalo. Waxaanu u soo jeedinayaa dadka doorashada doonaya inay joojiyaan xamaasadda faraha badan ee aan loo baahnayn, ee kharashle, ee colaadle, ee qabyaaladle, inay kaga doorbidaan doorasho kharash yar walaaltinimo leh war waxa iyo xasaradii qaban karaa inuu qabanno aynu halka ka bilowno oonu wax badan ka bedelo waxyaalaha. Cabashadu waa waajib. Qof baa caban kara, deegaan baa caban kara, dadku way caban karaan, oo siyaasadda ka caban karaan, oo amniga ka caban karaan, wixii jira. Laakiin way noqotaa haddii cabasho toosinahu, waynu xog toosina cabasho, way noqotaa mid aynu raggaa waxba ka qaldan aynu toosino. Maanta toosi kara birta aan toosino, hal intaa aan qabanno oo aan cunfi iyo buuqra ku gelin. Dalku guud ahaan waa nabad, Ilaahay mahadiyo joogna waa isoo gool lahay. Inteena badan khilaafna waa caadi, ka dhan jiraa waa caadi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka warramay muhiimadda ay nabadgelyadu u leedahay qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo sida ay u mudan tahay in laga shaqeeyo adkeynta iyo horumarinta ammaanka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Meelaha ay ka jiraan shaqaaqooyinka dad bini'aadam meel joogaba oo iskhilaaf ayaa khilaaf waa jirayaa ma dhammaanaya, ee u badan deegaan yaro laysku haysto barkad meel laga qodo iyo xoolo daaqeen iyo beer iyo jago iyo khilaafaadka u badan markii la dirsay khilaafaadkeena, iyadana dalkuna waa nagu filan yahay. Waanu wada leenahay si miyir qabto marka la isqabto ha loo maamulo khilaafka marka baadu. Erool iyo caalimba inta laysugu tago khilaafka halkiisa lagu hayo, ha laga daayo khilaaf yaro kastoo yimaado ama dooda timaado ee loo rogaayo sida qabiliga ah. Dood kasta oo qaranka ka dhexaysa in loo rogo qabiilo ma aha shaqada qaranka. Wixii la isku qabsaday ee shaqada qaran qofkii hayay in la qabiileeyo ma aha. Saa dowlada kuma dhismaan
waxaanu doonaynaa inuu qabiilka ka guuro oo u dhowaano dhinaca qarannimada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biix Cabdi waxa uu ka warramay siyaasadda qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland uu kula macaamili doono dalalka dunidan ku yaala iyo cilaaqaadka kala duwan ee ay la wadaagi doonaan. Dalka siyaasadiisu waxa weeye inaan ummadda Islaamka ah iyo ta aan Islaamka ahaynba caalamka oo dhan nabad ku dhaqanno. Waxaan nahay dal yar oo ka soo baxay dhibaatooyin badan oo doonaya inuu dhismo oo tacliintiisa hore u mariyo oo caafimaadkiisa hore u mariyo oo nabadiisa hore u mariyo oo macdanta iyo khayraadka dhulkiisa la soo baxo. Taana waxaanu ku heli karnaa nabad, deriska oo dhan aynu nabad kula dhaqanno, caalamka oo dhan nabad kula dhaqanno. Qofkii aan isagu dhibaatay inuu geysanay, qofkii inagu soo xadgudbaayay, hadday qaranimadeenna tahay, hadday dhaqaalaheenna tahay, hadday nabadeenna tahay, waxaa waajiba inaynu u digno. Haduu qaadan waa in iska qabanno, wasa caalamka hore maqmo. Diintaa ku ogol difaaca nafsi, di gurigaaga iyo carruurtaada iyo reerka, hadday dalkaaga iyo khayraadkaaga iyo talada lagugu soo duulo, waa waajib inaan daafacno. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishanka Qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland, xarunta qasriga madaxtooyada.